madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa bulshada deegaankaasi ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda xilli uu magaalada Jigjiga dadka kula tukaday salaadda ciidulfitriga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Saadam Cabdirasaaq Jibriil oo Jigjiga jooga. waxaa maanta si ballaaran la isugu soo baxay munaasabadda ciidulfitriga gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasoo kala soo qayb galeen shacabka, madaxda kala duwan ee deegaanka oo uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo dhammaanba kaabinetka deegaanka. waxaa goobtaasi khudbad gees walba taabanaysa kasoo horjeediyey bulshada madaxweynaha isbeddelka mudane Mustafa Maxamuud Cumar. bismillaahi raxmaani raxiim. dhammaan shacabka muslimiinta ee dunida, kuwa dalka iyo shacabka deegaanka Soomaalidaba, marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan ciidulfitriga. waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin farxadeed, waa maalin isjacayl, shucuurta muuqatana waxa taasay muujinaysaa. shacabka deegaanka Soomaalida sidii mardhaweyta dadkii hadlayay ay soo sheegeen, waxaa soo maray marxalado adag oo ay ka mid ahayd inaydan u madax bannaanayn diintooda, oo faragelin ballaaran lagu hayay, oo siyaalo iyagu ayna jeclayn inay loo maamulo laga shaqayn jiray. waxa ugu waweynee maanta inaan ka hadallo u baahnay waa arrinta madax bannaanida diinta iyo kaalinta shacabku ku leeyahay inuu ilaashado dhaqankiisa suuban iyo diintiisa, taas oo dhammaanteen ah mid waajibaad u yaalla ay tahay, ee aan ahayn mid ku kooban mas-uuliyiin keliya. diinta islaamku waxyaalaha ay xarantee way ugu badnaan ugu waaweyn waxaa ka mid a beenta. beryahan waxaad mooddaa beenta inay caadi noqotay, oo qofkuuna isla yaabayn markuu been cad sheegiyo oo uu haysto inuu ama siyaasad ka shaqaynayo isagoo been iyo danni ka shaqaynaya. waxaan tusaale usoo qaadan karaa, inkastoo maalin siyaasadeed ayna ahayn, maalintii madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayaa ka hadlay 287 qof oo Soomaaliya oo badankoodu ah dadkii ka barakacay colaadihii ka socday Daawa iyo Jijiga aagga oo dibadejin loo sameeyey, waa dad Soomaaliyeed. qofka xogta ay ka khaldanto wuxuu odhan karaa dadkani maxay ahaayeen, bal xogaha laga siiyo. laakiin qofku inuu la boodo arrinta oo nin walaalkiia hadalun odhan uu ka bedelo isagoo u haysta inuu siyaasad ka shaqaynayo waxay kow ka tahay burburka akhlaaqeed ee bulshadeenna. waxyaalahaasoo kale waxaa ka xishooda xitaa dadka gaalada. dhinaca kale waxaad la socotaan dadkeenna Soomaalida la yidhaah meelobay joogaanba waxyaalaha ugu badan ee ragaadiyey ee qeyrkood ka reebay laba shay baa ugu weynaa marka laga tago akhlaaq burburka hadda nagu soo kordhay, waa qabyaaladda iyo musuqmaasuqa. qabyaaladda iyo musuqmaasuqu hadda waxay noqdeen wax iska siyaasadeysan oo qofku qofku rabo, waa qabayliiste, waa musuqmaasuq iska yidhaahdo, waa caddayn u baahnayn. laakiin labadaa shay waxaan ka bixi karnaa markaynu isla qaadano kulligeen bulsho ahaan inay khaldan yihiin. adoo qabiil u doodaya oo qabiil aad niska hore niska dambe qabyaalad baad jirta moodin kartid, adoo lagu yaqaano oo tuugo musuqa oo waxaad ku nooshahay isato iyo gawaaridaad wadato iyo guryahaad ku nooshahay xaaraan ku helay, musuq baa jira kama hadli kartid. dadku waa inay yidhaahdaan adoo horta kii ka hadla matid. waxaa markaa muhiima in bulshadu ay labadaa shay iska ilaaliso. haddaan rabno inaan hore u socono, xukuumad ahaan anagana waxaa waajib nagu ah in wixii tabashooyin ee bulshada ka yimaada sideeda aan u dhegaysano, aanan dhaga adkaanin, dadkana aan u naxariisano. muddo kooban bay xukuumaddu jirtay, waad ogtihiin caqabadihii soo kordhay ay jiray waayahan, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan la qabtay oo lasoo bandhigi doono, hadday noqoto dhanka horumarka, hadday noqoto dhanka maarata xorriyadu qowlka, hadday noqoto dhinaca xuquuqul insaanka, waxyaalo fara badan oo muddo kooban qabsoomi baa jira. in nidaamkii dowliga dib u soo noqdaan waqti buu qaadanayaa, waa in la samraa. maalin walba waxaa ugu badan ka jira magaalada Jijiga, waad aragteen, hadday noqoto jidadkii, hadday dadka ku nool biyihii, wax walba. laakiin waxaasi waxa weeye u baahnaa shaqo fara badan in la qabto. wixii 10 sano iyo ka badan la qaban waayey 20 sano, 1 sano laguma qaban karo. dadku inay saa u fahamsanaadaan baa muhiima. wixii laakiin khaldan
أي شيئاً سحر أو جهلان وحنات وفر حسننا هاي ما أنت تد فكر كل لعب سنة هاي نيجيرين أردت وحاربت أنت هذا شيكتو إن العسل كيسوق أسكاس عن كرتو وواح سوكر بي إن لا يريست ماها شلي مين نيجيرين شلي كهادلي ما هي كان هادلين وأيون أهلين بعود مني الدولة حتى وما تعلوين عن أريانو ملاس نريدو هبل وواح شيكتو بير شلي فيسبوك كان عتري وحي نقول إني ساويه عن كني بدشاعي طاله لكن بلشادو إنه يدو دحديدو أي نعضا واحا خلدان أي تلمامتو واحا هو إذا تذكي هاقانا واب بلشادة ويان وقانك هذا في هدني سانو حقا صوبحا واب بلشادة وحالها اللياب كالواحا كمي ذا تذكي نبادن كيسو لما واذا قندراس بردادين ايا لما واذا حارام بردادين ايا حدنا وحو كعبان ايا قندراسي خلدسي خلدان لو بحيي حارام كعبان ايا وانا رين لياب لي قوف كيسو مركو هري وينو وقالا لكن أنا هدا واتو جيت أنا لكن واتكست واحد يقصي لي هلا يقصي وين ليه ده قناة رنت إنتي ريد مشجنا رجنا الله يعبنا كم تاي مركا بلشدو وحيو بعند هاي لفتي يدو سحتام بلا نحدينا كسمينا جيس ككل واقو وقار كم إذا الشعب وينا كل دقن عاصمة الدجان كصومالي ذا وكور رمي عيدني وحي عيدها كلك جدو أنت هاي أمبلي أنا أودي رياض دمام بأمد إسلام كأه بسم الله الرحمن الرحيم نبحان هلا كان كل عيد ونقسم دمان صومالي ذا iyo muslimiinta meel kasta caalamka ka joogan gaar ahaan Soomaalida waxa kale halkan cid wanaagsan ka leeyahay family-keyga ee ugu horeeyay waalidkay walaalahay iyo dhamaan dadka yaqaan asxaabteeda ee ugu horeeyay saaxiibka gorgor iyo saadam waxaan kale halkan aad uga mahadcelinayaa TV-ga SBC TV oo nagu soo booqday xaruntayada ee naga qaaday wareysiga ahna TV aad ugu furfuran lana shaqeeyay dhalinyarada iyo wax kasto dadawada aad baan ugu maashay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciid mubaarak ummada islaamka meel kasta joogto yaan ciid mubaarak leh garhan jigjiga maanta horta si fiican baa looga ciiday san ciidii hore aanahayn baa looga ciiday ciidii hore dad way yaraayeen ciidan aad bay u badnaayeen marka dad maanta aad bay isku soo baxeen xagga magaranaysan nabadgelyaduna saxda yahay wax magaranaysaa dhibaato ima jirin saacadaha ayaga waa la galeynay muraayadaha ayaga waa la galeynay telefoonada waa la galeynay wax dhibaato ima jirin bergii hore telefoonada waa laga reebayay qalinka waa laga reebayay waxa la waxaan sidan oo dhan waa laga reebayay rabis waa laga reebayay banaankaas laga qaadanay tuugta wada guraneysa maanta si xornimo ah ayaan ku ciidnay ciid mubaarak baan u leenahay magacayga waxa la yiraahdaa isma fahmi waxaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay salaam aleekum walhamdulillah wabarakaatu ciid mubaarak dhamaan dadka muslimiinta meel ay kasii joogeen magacayga waxa la yiraahdaa axmed maxamed axmed saciid waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay hooyada magacayga waxa weeyaa samsam deeliya qaalad aabayna maxamed madan saciid sidaam cabdi xarago wararka warbaahinta SBC caasimada jigjiga